dhowr hoggaamiyeyaal afrikaan ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay ka badbaaday isku day dil, waxaana ka mid ahaa hoggaamiyaasha maali iyo madagaskar. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee loo beegsaday madaxdaas. Ammaanka madaxda caalamka ayaa si weyn loo ilaaliyaa, waxaana adag in si fudud lagu dhibaateeyo. Halkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa saddex hoggaamiyeyaal afrikaan oo sheegay inay ka badbaadeen isku day dil. Kow, madaxweynaha maali. Madaxweynaha kumeelgaarka ee maali, Assimi Goita, ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil lagu doonayay in lagu khaarijiyo. Nin tuuraysita ayaa isku dayay inuu ku dhex dilo isagoo salaada ku jira masaajid ku yaala magaalada Bamako maalintii ciidul adxada ahayd. Ilaalada madaxweynaha ayaa markiiba ku soo booday oo masaajidka dhexdiisa ku qabtay. Intay isku jibiyeen ayay ku qaadeen baabuurka cadbilaha, waxaana isla markiiba madaxweynaha isku gadaamay ilaaladii sigaarka ah. Waxaana la sheegay ninkii doonayay inuu dilo madaxweynaha uu goor dambe ku dhintay isbitaalka. Faahfaahin dheeraad xitaa lagama hayo qaabka uu ninkan u dhintay. Madaxweynaha labaadna waa madaxweynaha Madagaskar. Madagaskar ayaa 22-kii Julaay sheegtay inuu fashilay isku day dil oo lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweyne Andry Rajoelina. Waxaana dhacdadaas loo xiray dhowr qof oo muwaadiniin reer Madagaskar ishe iskugu jira. Tallaabadaas oo qayb ka ah baaritaanka lagu hayo dilkaas lasoo maleegay. Dadka lasoo qabtay qaarkood waxay qorsheynayeen inay dilaan dhowr qof oo ka mid ah madaxda dalka iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxayna dhacdan dhacday bishii hore markii ay socdeen dabaaldegyadii maalinta xorriyadda ee Madagaskar. Waxaana isku daygan sidoo kale la doonayay in lagu khaarijiyo taliyaha booliska dalkaas. Hogaamiyaha saddexaadna waa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Dabyaaqadii bishii Oktoobar 2018 ayaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed sheegay in qaar ka mid ah askar isa soo hor dhobtay xafiiskiisa ay doonayeen inay isaga dilaan, xilligaas oo uu xaaladii beddelay isagoo amar ku siiyey inay xabadka dhulka dhigaan oo ay jimicsi sameeyaan asna uu la sameeyey. Abiy iyo askarta ayaa la arkay iyagoo wada qoslaya, balse wuxuu baarlamaanka u sheegay qalbi ahaan inuusan faraxsanayn. In qaar ciidamadii ka mid ah ay socod ku tagaan madaxtooyada ma ahayn keliya sharci darro, balse waa arrin khatar ah, sababtoo ah waxay ahayd isbedelada socda inay dhicisoobaan, ayuu yidhi Abiy Ahmed. Isla waqtigaas markii xaaladda la xakameeyey kadib, waxaan maqlayay ciidamada qaar oo leh u cararay intii aanan dilin koor. Waxaa la arkay isagoo dhoola cadeynaya, balse wuxuu baarlamaanka u sheegay inuu caraysnaa oo uu cabsanayay. Waxa uuna sheegay inuu ka baqay inay dagaalo qarxaan. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay inay jiraan xoogag aan ogolayn isbedelada uu samaynayo.